wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogaa dowladda ee ku soo gudbinno warbixinada caalamka ee degal kasta. Anad idin dulmara qaar ka mid ah xogaha caalamkooda ugu waaweyn ee aan idiin soo gudbin doonno. Magaalada Qasa oo ku jirta mid ka mid ah maalmaha ugu xumayd ee duqeymaha kala sooca aan lahayn, iyadoo falastiiniinta ay tiranayaan tirada dhimashada ee duqeymaha halaaga ee Israa'iil, khatarta nukliyeerka ugu xumayd taariikhda oo ay gashay saacadi ugu dambeeyay Bariga Dhexe, iyo Maraykanka oo ku hanjabay faragel milatari oo toosa uu ka qaadayo Iiraan isagoo diray qaar ka mid a maraakiibtiisa ku hubaysan nukliyeerka, waddamada carabta oo go'aan midaysanay uga jawaabay iyagoo sheegay in Bariga Dhexe ay wajahayso khatarta nukliyeerka ee Israa'iil oo aysan ahayn dalka Iiraan. Dhinaca kale, xukuumadda Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqday Isniintii inay u yeedhay dhammaan diblomaasiyiinteeda ee maamulka Israa'iil iyo diyaaradii ugu horreeyay ee Maraykanka u qayb ka qaadanaya duqeymaha Gaza oo lasoo bandhigay, iyo macluumaad kale u diyaar garooba. Falastiin ayaa bilowday inay tiriyaan dadka ku dhintay Gaza kadib habeen duqeymo xooggan ay la kulmeen oo aan kala joogs lahayn oo Israa'iil ay ku bartilmaameedsatay habeennimada Axaddii, iyadoo guud ahaan ay mugdi gashay magaalada Gaza. Waxaana sidoo kale la gooyey mar kale isgaarsiinta iyo internetka. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in ka badan 200 qof ay ku dhinteen duqeymaha xalay oo aad u baahnaa duqeymo cirka oo Israa'iil ay ka geysatay dhowr isbitaal oo ku yaalla magaalada Gaza, iyo lagu dilay ugu yaraan 8 Falastiiniina. Sidoo sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza saacadii lasoo dhaafay, ugu yaraanta 4 qof ayaa ku dhintay war Israa'iil ay ku qaaday isbitaalka caruurta ee Gaza, halka 4 kalena lagu dilay isbitaalka indhaha ee Gaza. Sidoo kale, militariga ee maamulka Yuhuudda ayaa duqeymo ku beegsaday isbitaalka dhimirka ee keliya ee ku yaalla bariga Gaza. 3 isbitaal ayaa isu jiray masaafo aad u yar, sidaa sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza. In ka badan 18 hay'adood oo ka tirsan qaramada midoobe oo kuwaan dowliga ahayn ayaa soo saaray biyan wadajira oo ay ku dalbanayaan xabad joojin. Dadka ku nool magaalada Gaza ayaa dhinaca kasta laga go'doomiyey oo laga weeraray, iyadoo laga horstaagay waxyaabaha aasaasiga u ah, iyadoo sii xoogaysanayaan duqeymaha guryahooda lagu hayo, isbitaalada iyo goobaha cibaadada. Tani waxaan la aqbali karin, ayaa lagu qoray warqaddan ka soo baxday. In ka badan 18 hay'adood oo ka tirsan qaramada midoobe, tiro badan oo ka tirsan shaqaalaha ee gargaarka ayaa la dilay 17 Oktoobar ay ku jiraan. In ka badan 88 shaqaale ka tirsan hay'adaha qaramada midoobe, taas oo dhimashadii ugu weyneyd ee laga diwaan geliyo hay'adaha gargaarka bini'aadamnimada hal dagaal, siday sheegeen ururadani. Saxiixani waxay sii raaciyeen in dhammaan dhinacyada ay khusayso ay ixtiraamaan shuruucda caalamiga, islamarkaasna si degdega oo shuruud la'aan ay joojiyaan dhammaan duqeymaha Israa'iil ee ka wado Gaza. Ururadan waxaa sidoo kale ay codsadeen in la furo gargaarka bini'aadamnimada iyo waxyaabaha daruuriga oo ay ku jiraan cunnada, biyaha, iyo sidoo kale daawooyinka iyo shidaalka. Waxaan u baahanahay xabad joojin bini'aadamnimo oo degdega. 3 maalmood ayaa laga joogaa markii uu qarxay dagaalka ee Gaza, taasna way nagu filan tahay in la arko dhibaatooyinka baahsan ee ka dhashay, ay sidoo kale sheegeen ururadani. Hay'adda qaramada midoobe ee bayaankani ku saxeexay waxaa ka mid ah hay'adda UNICEF, barnaamijka cunnada dunida iyo urka caafimaadka dunida, iyo sidoo kale hay'adda caruurta ee qaramada midoobe SF the Children. Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqday Isniintii inay u yeedhay dhammaan diblomaasiyiinteeda ee maamulka Israa'iil si ay u muujiso walaalka ay ka qabto xaaladaha Gaza. Siday ku warantay wakaaladda wararka AFP, dowladda Koonfur Afrika waxay go'aansatay inay kala baxdo dhammaan diblomaasiyiinteeda ku sugnaa Tel Aviv si wadatasha ay ula yeelato, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka ee xafiiska madaxweynaha. Dhinaca kale, wasiirada ixtijaarka ee maamulka Yuhuudda ayaa soo saaray go'aan cusub in la dhiso aag loogu talagalay amniga daadta galbeed oo laga sameeyo si looga hortago dhadhaaqyada ee carabta inay u gudbaan dhinaca Yuhuudda. Wasiirka maaliyadda ee maamulka Yuhuudda ayaa dalbaday in daanta galbeed laga dhiso derbigani oo uu sheegay in looga hortagayo in carabta ay u gudbaan magaalooyinkooda. Wuxuu dalabkani uu gudbiyey warqad uu diray ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga maamulkaasi, siday sheegtay warbaahinta Israa'iil Isniintii. Sida uu dalbanayo wasiirka xagjirka ee maamulka Israa'iil, waa in derbi laga dhiso dhinaca daanta galbeed oo la mid a derbiga ee laga dhisay dhinaca magaalada Gaza si loogu gaadoomiyo dhinaca daanta galbeed isu socodka dadka. Dhinaca kalena, iyada ay sii xoogaysanayso xiisadda guud ee gobolka, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan waxay ku hanjabeen in Israa'iil ay qaadan doonto cawaaqib ka dhalan kara markii ay duqaysay bas ay la socdeen dad shacaba, iyadoo lagu dilay tiro badan
oo Lubnaaniina ay ku jiraan hooyooyin iyo caruur ururka Hezbollah iyo kuwan jibay in dagaal cadaab ay ku furi doonaan Israa'il wargeyska New York Times ayaa sheegay in Mareykanku diyaar u yahay inuu faragelin militari ku sameeyo Iran iyo Hezbollah haddii ay weeraraan Israa'il sidoo sheegay wargeyska New York Times Mareykanka ayaa isu diyaarinaya weerar militari oo suurtagal ah oo laga qaado Iran waxa sidoo kale Mareykanku ay ku wargelisay wadamada gobolka ay ku leedahay joogtaanka militariga inay ka jawaabi doonto xitaa nuclear haddii weerar lagu qaado shaqaaleeda militariga xogiyaha arrimaha dibadda Mareykanka Anthony Blinken ayaa socdaal ku marayay bariga dhexe halka agaasimaha CIA-da William Burns sidoo kale uu safar ku marayay gobolka isagoo booqday yuhuudda badmarinada nuclearka ee Mareykanka laga leeyahay ayaa yimid gobolka bariga dhexe sida uu sheegay wargeyska New York Times taasoo sare u qaadaysa dadaalka Mareykanka uu ku doonayo inuu awood ku muujiyo iyadoo duqimaha cirka ee Israa'il iyo duulaanka dhulka uu sii socdo warbaahintu waxay sidoo kale sheegtay in markii ugu horreysay la arkay diyaaradaha dronka ee Mareykanka oo dul hayaabaya magaalada Gaza iyadoo saraakiil ka tirsan Mareykanka ay qireen in door ay ka qaadanayaan si Israa'il ay uga caawiyaan in la ogaado koobaha lagu hayo la haystayaasha maamulka Yuhuudda arrintan ayaa imaanaysa iyadoo cadhadii ugu weyneyd ee ka dhalatay guud ahaan gobolka hadalka wasiirka xag jirka ahaa ee dhaqanka ee maamulka Yuhuudda ee ku hanjabay in la adeegsado bam nuclear dowlad Masar ayaa si weyn u cambaaraysay hadalladan ay ku tilmaantay kuwa xadgudubku ah iyadoo sidoo kale ugu baaqday hay'adaha caalamiga ah ee atomiga inay kula xisaabtamaan hadalladani maamulka Yuhuudda sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo soo saartay bayaan ay ku cambaaraynayso oo ay ku sheegtay intan ay muujinayso dhaqanada ee Israa'il iyo sidoo kale naxariis darrada ee lagu hayo dadka shacabka dhankeeda dalka Qatar ayaa go'an ay soo saartay waxay sheegtay in tallaabooyinka noocan oo kale ay ka dhigan yihiin in Israa'il ay sameynayso xadgudubyo dunida horteeda iyadoon cabsi ka qabin in lagula xisaabtamo dalka Qatar ayaa sheegtay in keliya ay ku qanci karto haddii maamulka Yuhuudda uu xilka ka qaado wasiirkan ee xagjirka ee ku dhawaaqay hadallada adeegsiga nuclearka dhinaca kale xogiyaha guud ururka jaamacadda carabta ayaa cambaareeyey wadamada carabta bayaanadooda uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa jilicsan isagoo dalbaday in Israa'il lagula xisaabtamo hadallada noocan oo kale ah iyo sidoo kale in wadamada carabta ay cadaadiyaan hay'adaha caalamiga ee ku shaqada leh arrimaha atomikada in cadaadis ay saaraan Israa'il hadallada noocan oo kale ah dhankiisa xogiyihii hore ee ururka jaamacadda carabta ayaa sheegay in hadal ka soo baxay wasiirka xagjirka ee maamulka Yuhuudda ee dhaqanka ay tahay caddayntii ugu horreysay iyadoo muddo dheer ay Israa'il qarsanaysay awooddeeda nukliyeerka ayna caddayn u tahay in khatarta ugu weyn ee gobolka bariga dhexe uu la kulmayo ay tahay Israa'il arrinta nukliyeerka balse ay doonayaan inay ku sii jeediyaan wadamada reer galbeedka nukliyeerka ee Iran xogeyihii hore ee ururka jaamacadda carabta ayaa sidoo kale sheegay in hay'adaha caalamiga ah ay dabagal ku sameeyaan hanjabaadaha noocan oo kale ah ee Israa'il oo suurtagal ay tahay in haddii aan waxba laga qaban ay Israa'il kor u qaadi doonto hanjabaadeeda ee nukliyeerka dhinaca kale warbaahinta Israa'il ayaa sheegtay in soo jeedin kadib ra'iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu ay ka hor yimaadeen xubnaha mucaaradka ee xagjirka ee xukuumadda ay soo dhisteen ka tirsan sida Ben Gadis oo diiday in xilka laga qaado wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Urdun Ayman Safad ayaa sheegay in maamulka Israa'il aysan muujin wax dan oo ay ka leedahay nabadda isagoo xusay hadalka xubin ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Israa'il ee sheegay in bam nuclear in lagu tuuro Gaza ay tahay ikhtiyaar macquula wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Urdun Safad ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan hadallo badan oo ka soo baxaya maamulka Yuhuudda oo caddeyn u ah in ma raba aysan ogolaan doonin in Falastiinta ay yeeshaan dowlad u gaara qaybtan warbixinada kooban waa naga intaa dhawaa kala dhisoo gudbi doono isma dhaafno.